السلام عليكم أصحابتا كسو دوادا لغدا سباحلغا عشر كينو مانتو وقيبتي تدواد إريو مالمي دعا إريو مالميت أما جملو مالميت وحالاقا ياوا إلاقو ويديو جملو إن كان داد جوكتي دالك كينيا أما ديقاها آتكم مقاشيت قفل ويدينا يو لغا ياوا xashareena maalmahan waxaan ka dhignay isdaba joog waan ka dhignay waxaad isku daydaa inaad xifdisid casharooyinkan way ku anfacayaan ay danteeda kuma jirto dantaada ku jirtaa midda kale likesa share commentiga yaa laga baqiilin commentiga dadka soo qoraya waa idinkaga mahadcelinayaa in badan idinka dartiina u joognaa dadka commentiga ii soo qoray waa idinkaaga mahadcelinayaa dadka kale soo qora commentiga dhiirigelin dadka waa la dhiirigeliyaa maasha allah casharka aan bilaabo casharka maantu waa sidaan hore usoo sheegay una toka wapi halkeed ka timid una toka wapi halkeed ka timid halkeed ka soo jeedaa una toka wapi oo af soomaali u jeedid una toka wapi halkeed ka timid halkeed ka soo jeedaa ninatoka waxaad dhihi kartaa ninatoka inchi ya somali waxaan ka imid waddanka somali wewe unataka nini wewe unataka nini adigu maxaa rabtaa maxaad rabtaa maxaad u baahan tahay adigu wewe unataka nini adigu maxaad u baahan tahay meelaha dukaamaha inaad tagtid oo lagu weydiiyo waa laga yaabaa adigu xag iska taagan tahay maxaad rabtaa adigu unajua mimi unajua mimi ma i taqaanaa anigu ma i taqaanaa anigu unajua ni mimi anigu ma i taqaanaa unaenda wapi unaenda wapi unaenda wapi halkeed u socotaa halkeed u socotaa halkeed u socotaa halkeed u socotaa unaenda wapi halkeed u socotaa una kaa wapi halkeed joogtaa halkeed daa-intaa oo halkeed baaqi ku tahay adiga halkeed fadhiisataa una kaa wapi una fanya nini hapa halkan maxaad ka qabane halkan maxaad ka qabane una fanya nini hapa halkan maxaad ka qabane una jaaribu hii una jaaribu hii kani ma isku daye kani ma isku daye ma isku tijaawine kani ma isku tijaawine una raiya gani una raiya gani wadankee u dhalatay wadankee ka soo jeedaa una raiya gani wadankee ka soo jeedaa una fikiri nini una fikiri nini una fikiri nini maxaad ka fikiraysaa umri gani umrigaaga cumrigee ayaa tahay una miyaaka mingaapi una miyaaka mingaapi meeqa una miyaaka mingaapi meeqa jir ayaa tahay una miyaaka mingaapi meeqa jir ayaa tahay.